aadbaad umahadsan tahay hal abuur cawlbile. Aad baan ugu dhowahay adiga iyo asxaabtaadan qaaliga kabarda naga duubaysiya adigaba waad mahadsantihin maan kule. Maasha allah. Maxamed, waxaa jirtay arbacada ballan aad qaaday oo tiri aad baahisay inaad dhammaan soo gabagabayn doonto sidaana ku jirin dafanka. Kordadka waxa isweydiinaya maxaa ku kalifay maxamed cabdi inuu fanka ka baxo? Horta aad baad umahadsan tahay, su-aashaas waa muhiim. Su-aashaas waxaa igu kalifay, wax laygu bushkareeyey maaha, wax cadaadis iga yimi maaha, faamiliga waa wax dar ilaahay aan goostay inaan iska daayo oo ku faraxsan. Midda kale waxay igu dhacday qisadan mar hore inaan joojiyaan doonayay 15-kii, marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go sanad hadhowdee dib ugu laabanin. Maasha allah, marka dar ilaahay bay iiga timi. Maasha allah, taasoo doonaysay dad ka baxay oo kusoo noqday baa jira. Maasha allah, fanka dadka waxa jira ku jira iyo dad aan ku jirin oo tuunsan oan gartay oo ku tuhmaya dunin laga helo kale. Haye, fanka maxaa hanti ah oo laga dhaxlaa? Fanka waxaa laga dhaxlaa magac. Maasha allah, lacagtiisuna waa tabuucad badeed oo kale oo iyada koonaysa isoo saar oo i bixi wax meelle wax laga dhigto ma jirto. Fanka magacun baa laga dhexlaa. Masha allah. Waxaa jirta kolley markaad fanka baxaysay aad gabatashatay dadkii isku mihnad ahayn aad u bandhigtay aad la wadaagtay, sidee bay u arkeen bay kula saar? Horta markii ugu horreysay way ogeyd xaaska waan u sheegay. Mar labaadka hooyo aad u jeclayd inaan ka baxo fanka, anab salaban deeriyey aan aad u jeclahay iyo shoodhayaasha waga jeclaayeen, deedna mar aad lay weerarayey bay tiri hooy ilaahay wax dhaamaha kugu bedelay aaminin baan idhi aniguna. Maasha allah, waxaa jira oon kalin ku weydiinayaa, fanka waad ka baxday waanaad sheegtay saad shaacisay, maxaa kuu qorshaysay inaad booskii fankaad ku bedesho? Horta fanka dar ilaahay baan uga baxay, dee waxna ima qorshaysana markaad hor ilaahay u baxdo, dee ilaahay markaad hor ilaahay isu taagto dee ilaahay wuu ku siinaya anuguna. Maasha allah. Marka inaan wax fiican dhalinyarada wacyigelin u samayno oo aan isla kaashanno dad badan ayaan ku rajaweynaya, iyo ganacsiya inaan iska galo oo dee wada kale ma banaan. Sax. Maasha allah. Dadka qaar waxay isweydiinayeen in dhowr cishabay siro weydiinayeen maxamed arbacadu ayuu samaynaya. Waay, arintaas inay yara jiitanto dhowr cisho la yara sugo maxaa sababa? Halabuur waad mahadsantay, su-aalahaagu caawa way fiifican yihiin maasha allah. Waxa sababay dee waad xaamxaamanaysaayo khasab, dee anigu mar hore iga soo go'day, laakiin dadka jawigooda iyo taageerayaasha iyo wax walba waan eegaya. Marka taageerayaasheeda meel kastay joogaan, soomaali ummadda soomaaliyeed asiya sharaf ku noolad meel kastaa joogtaan, ee fankayga jeclaa waxaan leeyahay isoo raaca dahaygaarine xaggan ii soo raaca khayr kalena. Waa hagaag. Hadalkaagi ugu dambeeya waxa weeye dadkii aad isku mihnada hayeen, fanaaniinta ahaa ee isku mihnada hayeen mar fanka wada bilowdeen iyo taageerayaashaadaba, hadalka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaysa si leedahay waad sii faraysaa. Maasha allah. Horta waxaan odhanayaa labuurow, caafimaadku waa raacis iyo sharaf meel kasta joogtaan ummadda soomaaliyeed. Dadkii aan isku shaqada ahayn, fanaaniintu waa dad qalbi fiican, waa dad ilaahayba siiyo halabuur leh, laakiin xagga khayrka u soo bata, khayr ku bedela baan oran lahaa. Taageerayaasheediina waxaan oranayaa isoo raaca hayga harine, wadadanaad runtii tan isoo raacan oran lahaa. Maasha allah, aad baad umahadsan tahay. Ummadda muslimka meel kastay joogtana waxaan leeyahay asiya sharaf ku noolaada. Maasha allah. Masha allah.